بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله إلهي با مهد الله سبحانه وتعالى ما أنت يا هل كان سكوكا كيني وحن سلام يا أمد الصوماليات يا هل كان ما أنت نقدر يسني سامن نقدر دعوة نسا وحن سلام يا بهذا الصحافة دا أو أدي أدو ما أتصن سيدا إسكارسين تاي ودان وحا أنجعلها ما أنت وهاي بيشو تاي طبعا بشي كوبية طبنات لابا كوني يساقالية طبنك واي تاي مالين تي وزير كمالية دالله كولان دادك سوى ماليات انوغا ورمي جري هاد بحالك وحمريان مركا لأيغا مالية دير دقال هادالك حيالا عصبنا لغا شاكي سنجري تاي وقتية دي با لغاري انا نيدي كاورمو افرتي اسبوع اي نصور دافاي وحي قبصومي waxay noo qabsomay hadba waxay qabsomay inay idin wadaagnaayaan iskaga baranay waxa dhici doonto sidii caadada ahayd in marka kan dhamaado aan isugu yimo doono meel kale oo live wax la isku weydiiyo su'aalo la isku weydiiyo si dadku uga qabaxaan halka wax marayaan taladooda iyo tilmaantoodana ay soo gaarsiyaan maanta marka waxaan doonayaa inaan ka warramo shirar dhowr ah oo dhacay oo dalkan Soomaaliyeed wax ku ool aanu maleynayna inay waayeen dhow shir oo dhacay baan doonayaa ka warano madax sare oo adduunka ka timi oo halkan timi oo dhaqaale ahaan u timi ayaan doonayaa ka warano miisaaniyadii waan wuxuuga taaban doonaa hadii la ilaaha waxa kale oo aan ka warami doonaa shuruucda wax ku oolka ee labada aqal ka shaqeynayaan golaha wasiiradana soo gudbiyeen haddaan ka warro marka shirarka dhacay waxa ka waraysan bishii inna dhaafta October 13-keedii ilaa 22-keedii shirar waaweyn oo shirarkii caadiga u ahaan jiray World Bank iyo IMF-ka banka adduunka iyo IMF-ka sanduuqa lacagta adduunka ee adduunyada isugu yimaysa ba ka dhacay Washington shirarkaas sidaa ula socotaan waxaan doonayaa inaan si fiican u fahamtaan shirkan nuxurkiisu waxa weeyaan wax qabashada labada institution ama labada hay-adooda caalamiga in la isugu yimaado oo wadannada dalka leh oo inaguna institutions-ka leh hay-adaha leh oo inaguna ka mid nahay oo anagu aan idin ka matalo inay isku yimaadaan oo performance-kooda laga sii wax qabteen dabeetana wixii la oranayay la yiraahdo la ansixiyo laakiin intaa wax ka weyn ayaa ka dhaca waa firko la isugu yimaado oo lagaga wada hadlo adduunkaga wada hadlo wadan waliba wuxuu adduunka kale ka doonayaa 190 wadan in ku dhow ayaa isku timaada oo madaxdooda sarsare ee wax qabata wasiiradu yimaadaan hay'ada ciidda ka badan baa yimaado fara badan waxay yimaada dad kale oo academicians oo researcher wada ya cilmi baaris adduunka ka wada meesha dadka isugu yimaada waa adduunkii wax garanayayba meesha isugu yimaada runtii sidaa daraaddeed waxaa loola tagaa inaad waxaad adigu rabta ka soo qabsato inaad iska tagto uun maaha waa inaad u diyaar garoobo badan bay muhiim tahay loo diyaar garoobo laga qayb galo shirarka wadankaagu waxa uu yahay aad ka waranto meelaha wadankaagu soo geliya geliso kursiga wadankaagu leeyahay muuqdo ayaa runtii loogu talagalay in wadannada daneeyad dantiina gooni ahaan loola fadhiisto ayaa loogu talagalay oo la iswareysta loogu talagalay inaga arrinteenu aad bay u ballaaran tahay meel shishana waan ka soo baxaynaa faa'iido badan baan ku qabnaa inaan halkaa tagno shirkayaga wafdigayaga prime ministerku uu hogaaminayay halka waxaan ku tagnay dad fara badan oo meelo kala gooni ka socda wasaarada kala gooni ka socda hal mucaadkaygana wuxuu ahaa arrinta deyn cafiska ayaa iyo in laysla ogaado ee inaan dadka ka dhaadhicino inaan anagu dhinacyaga qabanay ayaa runtii ugu badnayd waxyaalo kaloo badanina waa soo raaceen shirarka markaa innaga gunaanadkeedu wuxuu ahaa maalintii 17-kii Oktoobar ayuu ahaa shir baa la qabtay loogu talagalay Soomaalida keliya
oo la sii naadiyey oo laga sii shaqeeyey oo dadka loo sii sheegay oo ay isku ay hormood ka ahaayeen dowladda Ingiriiska African Development Bank, World Bank, IMF iyo EU ya ururka isku taga Yurub ayaa isku keenay oo co-chair gareynayay ama wada maamulaya wada daadahaynayay runtii markaan halkaa isugu nimid annaga ajendahayagu wuxuu ahaa waxa weeye international community-go ballan baan galay ballan diin cabsi leedaha baan galay dhexdaan marada ku soo xidhanay wixii aad qabtana tidhaahdeen ku heshiinay ee annaga noo wanaagsanayn annagu qabanaynay waa waxa halkaa ku qoran mid walba halkuu marayana idinkaan uga markhaatiya baan ku nidi waxa maanta laydinka fadhiyaa baan ku nidi inaa idinku tiini meel ku sheegtaan inaad tiini meel ku sheegtaan ilen heshiis baa ilen gana annagu tayada waan ka soo baxan tiina meel ku sheegtaan ayaa real ayaa annaga ahayd shirka markaas arrimaha lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa soomaaliya diyaar ma tahay in laga fadhiisto in diinta laga cafiyo yaa diyaar ma tahay su-aashaasaa meesha taagnay su-aashaasi weliba diyaar ma u tahay hadday ha noqotana waa goorma goorta laga cafinayaa ayaa meesha taagnayd goorta marka laysla gartana maxaa badka la keenayaa maalintaa ayaa runtii ku xigtay shir weyn buu ahaa oo la faguran oo cid waliba usoo diyaar garooday markaa markay noqoto soomaaliya diyaar ma tahay unanimously waxaa laysku raacay inay diyaar tahay soomaaliya inay diyaar tahay afar waddan oo tartan ku jiray oo khayraadka meel la dhigay deen cafiska tartan ugu jiray soomaaliya zimbabwe south sudan iyo sudan ahaa inay soomaaliya mayl ka horeysa inta kale ayaa laysla gartay oo laysku raacay ee wixii looga baahnaa bishii hore shireen sebtembar october aakhirkeedii yaa wax waliba hagaagsayin sebtembar aakhirkeediina wax walo halkaa ku joogay baa lasoo dhammaystiray baa laysku raacay waxaa laysku raacay sidii heshiisku ahaa bisha labaad in loo fadhiisto deen cafis fadhiisiguna macnihiisu waxa weeye fadhiga la fadhiisanaya magac buu leeyahay yaa waa fadhiga go-aan qaadashada deen cafiska la ydhaha fadhiga go-aan qaadashada deen cafiska decision point baa la ydhaha decision point macnaha keliu leeyay waxa weeye waa laga fadhiisanayaa si qaraar looga gaaro ama go-aan looga gaaro in soomaaliya diinta laga cafiyo now raalli ahaada marar walba deen cafis baan ka hadlaa soo maaha runtu waxay tahay waxa weeye deen cafintu waxa keliya ina samato bixinaya weyaan maanta number one number ka labaad dad farabadan baa isoo weydiiyey oo yidhahda deen cafistii halkee maraysa malaha maalintiiba intaasi qof baan helaayo boqolaala oo yidhaha deen cafistii beryaha kamad hadaleh maxaa dhahay dad yidhaana way jiraan waad nagu badisay wax kale ka hada yaa laakiin waxaanay kuwaasi ogeyn halka aan taagannahay yaanay ogeyn iyo sida deyntu madaxa inooga saartay culayskana saaran baana ogeyn culayska aan la kuurkuursanayno yaanay kuwaasi ogeyn marka haddaan deen cafisi ka hadla waa wax aada iyo aada muhiim u ah now markii prime ministerku ra-iisul wasaareenu hadlay khudbada maalinta shirka qof waliba gacantuu taagay qof waliba gacantuu taagay ama dowlada ha noqdaan ama hay-ada ha noqdaan gacantaa la taagay qof walba wuxuu waa support garaysanahay soomaalida in deynta laga cafiyo halkaa markii laysla gaaray markaa waxaa haddana laysla gartay bisha labaad inaan dib loo dhaafi karin xataa ra-iisul wasaare wuxuu ku adkaystay oo annaga xagga iyagaan ku adkaysanay waxa weeye bisha labaad haddii laga soo horeynaya kasii fiicnay weliba oo january laga dhigay yaa waxa kale waxa uun arrintu tahay waxa weeye arrinta wixii aan soo qabanay haddaan soomaali nahay inay tahay wax lagu faani karo inay tahay wax lagu faani karaa in maanta haddii wax laynala saxeexdo lainagu kalsoonaan karayo oo dalkan soomaaliya wuxuu saxeexo lagu kalsoonaan karayo waa xaqiiqa meel walbana aad ka akhrii kartaa markaa february baa laysla gartay february markaa maxaa dhacaya february inta ka horeysana maxaa dhacaya inta ka horeysa waxaa dhacaya ilaa iyo december iyo january weli annaga shaqaa noo taalla shaqooyin badan baa noo yaalla laba imtixaan oo aada u waaweyn baa noo yaalla awe labada way kala saarnaayeen maanta labadii baa laysku daray yaa bilowga january ayay labaduba dhacayaan markii hore waxay ahayd midna inu december awalkeeda dhaco midna february awalkeeda dhaco waxaa la yidhi february awalkeeda waxay ku dhowdahay
fadhiga qaraar qaadashada ku dhawdahay go'aan qaadashada horaha loo soo dhigaa la yidhi kana dib loo dhigaa la isku ruuxo mar keliya ha la wada qabta baa la yidhi arrin aad iyo aad iyo aad positive u ah ayay taasi tahay imtixaanada la qaadaya waa laba weeye midi waa imtixaan midna waxa weeye geedi socodka waxaa ka dambeeya fewr wixii ka dambeeya ayaa midna la falanqaynaya midi waxa weeye imtixaan odhanaya arrimihii laydinku talagalay ilaa maanta maxaa ka qabateen oo xabad xabad laysku dultaagayo oo meesha tarbiicale la hagaajinayo ya markaa mark layna siinayo inaan ku baasnay inaan ku baasin shiki nagagama jira annaga saan ku socono haddaan ku socono inaan ku baasi doono markaa taasi waa saddex afar maalmood saddex afar maalmood oo kale ku xigana waxaa la falanqaynayaa dalkan khayraadka la doonay inuu soo galo saddexda sane ee ku xiga ya saddexda sane ee ku xiga wixii loogu talagalay IMF-ka ugu talagashay adduunyada kale ugu talagaleen khayraad inuu dalka soo galo ayaa la falanqaynaya warqadaasoo boorka la geyn doono oo la odhan doono khayraadka soomaaliya loogu talagalay in lasoo geliyo investment-ka ama maalgashiga ama caawimada lasoo gelinayo ya inay waxay noqonayso ayaa laga wada hadlaya taa markaa laga wada hadlo ee laysla garto dabeetana fadhigii baa imanaya fadhigu markaa inagu taasaan ku leenay adduunyada kale maxay ku leedahay institutionada waaweyn ee dadka waxay nagu lihi waa badan yihiin IFIs qolo la yidhaha baa jira oo baananka u badan waa baananka la wada leeyahay ama adduunku ha wada lahaado ama group of countries ha wada lahaadaan ama waddan keliyaba ha lahaado carabtu institutions bay leedahay arab fund for economic social development baa jira arab monetary fund baa jira lacagta oo sida adduunka oo kale laakiin carabta ku kooban wadanadu qaar bay leeyihiin abudabay fund baa jira sacuudi fund baa jira kuweydi fund baa jira mid qolo walba fund bay leedahay qaar waa fundka weyaan ama institutionada qaarna waa wadan waxay nagu leen wey mid walba gooni ayaa loola tacaamulaa mid walba gooni baa loola falgalaa mid waliba deynta inagu leeyahay siduu inooga dayn lahaa hab bay leedahay habka inay ka shaqeeyaan oo aanay ka seexan baananu ku tali jirnaa annagu taayadii qabsanaya iyaguna inay tooda qabsadaan meeshay wadana wada leeyihiin in wadanada lagala hadlo oo wadanadu hab u sameeyaan yaa matalan waxaad ka soo qaadaa African Development Bank adduunka oo dhan baa wada leh inta ugu badan baa leh World Bank adduunka inta ugu badan baa leh laba boqol oo dhowdhow oo wadan ayaa wada leh